bishan Janaayo ee sanadkan boqoradda dalka Ingiriisku waxa ay isiisay billad isla markaana isla 27-kii bishan madaxweyne Donald Trump waxa uu muuqdaa inuu iga dhigay qof qalaad oo umas iga saaray waxa uu yiri anigu waxaan ahay muwaadin British ah oo ku noolaa Mareykanka muddo 6 sanadood ee ugu dambeysay ah halkaasna si adag uga shaqaynayay bulshada wax ku kordhinayay canshuurta bixinayay 4 caruur ahna ku korinayay Mareykanka oo haatan ay u haystaan inuu dalkooda yahay laakiin iminka aniga iyo dad badan oo kale ila mid ah waxaa naloo sheegayaa in aan Mareykanka nala ka soo dhoweyneyn aad ayay ii dhibaysaa ayuu yiri Mow Farah inaan u sheego caruurtayda in ay dhici karto in aabahood aanu Mareykanka ku soo noqon si loogu sharxo siyaasadaha madaxweyne Trump uu soo saaray oo waxa uu ku salaysan oo keliya jaahilnimo iyo wax qaldan oo dadka laga haysto waa uu sii hadlay waxa uu yiri dalkan Britain ayaa laygu soo dhaweeyey anigoo ka imid Soomaaliya oo 8 jir ahaa waxaana la isiiyey fursad aan ku guuleysto nolosha oo riyooyinkayga aan ku gaaro waxaana aan ku faraxsanahay waddankayga inaan matalo oon bilada u soo hooyo dadka Britishka ah oo isla markaana aan helo sharafta ugu sarreysa oo ah seer inaan ka gaaro waxa uu yiri arintaydu waxay tusaale u noqon kartaa waxa dhici kara haddii qofka lagu dabaqo siyaasada jacayl iyo isfaham ku dhisan ee aan ahayn nacayb iyo takoorid aad buu maasan yahay bishan Janaayo ee sanadkan boqoradda dalka Ingiriisku waxa ay isiisay billad isla markaana isla 27-kii bishan madaxweyne Donald Trump waxa uu muuqdaa inuu iga dhigay qof qalaad oo umas iga saaray waxa uu yiri anigu waxaan ahay muwaadin British ah oo ku noolaa Mareykanka muddo 6 sanadood ee ugu dambeysay ah halkaasna si adag uga shaqaynayay bulshada wax ku kordhinayay canshuurta bixinayay 4 caruur ahna ku korinayay Mareykanka oo haatan ay u haystaan inuu dalkooda yahay laakiin iminka aniga iyo dad badan oo kale ila mid ah waxaa naloo sheegayaa in aan Mareykanka nala ka soo dhoweyneyn aad ayay ii dhibaysaa ayuu yiri Mow Farah inaan u sheego caruurtayda in ay dhici karto in aabahood aanu Mareykanka ku soo noqon si loogu sharxo siyaasadaha madaxweyne Trump uu soo saaray oo waxa uu yiri ku salaysan oo keliya jaahilnimo iyo wax qaldan oo dadka laga haysto waa uu sii hadlay waxa uu yiri dalkan Britain ayaa laygu soo dhaweeyey anigoo ka imid Soomaaliya oo 8 jir ahaa waxaana la isiiyey fursad aan ku guuleysto nolosha oo riyooyinkayga aan ku gaaro waxaana aan ku faraxsanahay waddankayga inaan matalo oon bilada u soo hooyo dadka Britishka ah oo isla markaana aan helo sharafta ugu sarreysa oo ah seer inaan ka gaaro waxa uu yiri arintaydu waxay tusaale u noqon kartaa waxa dhici kara haddii qofka lagu dabaqo siyaasada jacayl iyo isfaham ku dhisan ee aan ahayn nacayb iyo takoorid aad buu maasan yahay bishan Janaayo ee sanadkan boqoradda dalka Ingiriisku waxa ay isiisay billad isla markaana isla 27-kii bishan madaxweyne Donald Trump waxa uu muuqdaa inuu iga dhigay qof qalaad oo umas iga saaray waxa uu yiri anigu waxaan ahay muwaadin British ah oo ku noolaa Mareykanka muddo 6 sanadood ee ugu dambeysay ah halkaasna si adag uga shaqaynayay bulshada wax ku kordhinayay canshuurta bixinayay 4 caruur ahna ku korinayay Mareykanka oo haatan ay u haystaan inuu dalkooda yahay laakiin iminka aniga iyo dad badan oo kale ila mid ah waxaa naloo sheegayaa in aan Mareykanka nala ka soo dhoweyneyn aad ayay ii dhibaysaa ayuu yiri Mow Farah inaan u sheego caruurtayda in ay dhici karto in aabahood aanu Mareykanka ku soo noqon si loogu sharxo siyaasadaha madaxweyne Trump uu soo saaray oo waxa uu yiri ku salaysan oo keliya jaahilnimo
iyo wax qaldan oo dadka laga haysto. Waa uu sii hadlay, waxa uu yiri dalkan Britain ayaa laygu soo dhaweeyey anigoo ka imid Soomaaliya oo 8 jir ahaa, waxaana la isiiyey fursad aan ku guuleysto nolosha oo riyooyinkayga aan ku gaaro. Waxaana aan ku faraxsanahay waddankayga inaan matalo oon bilada u soo hooyo dadka Britishka ah, isla markaana aan helo sharafta ugu sarreysa oo ah seer inaan ka gaaro. Waxa uu yiri arrintaydu waxay tusaale u noqon kartaa waxa dhici kara haddii qofka lagu dabaqo siyaasada jacayl iyo isfaham ku dhisan ee aan ahayn nacayb iyo takoorid. Aad buu mahadsan yahay. Bishan Janaayo ee sanadkan, boqoradda dalkan Ingiriisku waxa ay isiisay billad, isla markaana isla 27-kii bishan madaxweyne Donald Trump waxa uu muuqdaa inuu iga dhigay qof qalaad oo uu meesha iga saaray. Waxa uu yiri anigu waxaan ahay muwaadin British ah oo ku noolaa Maraykanka muddo 6 sannadood ee ugu dambeysay ah, halkaasna si adag uga shaqaynayay, bulshada wax ku kordhinayay, canshuurta bixinayay, 4 caruur ahna ku korinayay Maraykanka oo haatan ay u haystaan inuu dalkooda yahay. Laakiin iminka aniga iyo dad badan oo kaloo ila mida waxaa naloo sheegayaa in aan Maraykanka nala ka soo dhoweynayn. Aad ayay ii dhibaysaa, ayuu yiri Mow Farah, inaan u sheego caruurtayda in ay dhici karto in aabahood aanu Maraykanka ku soo noqon. Si loogu sharxo siyaasadaha madaxweyne Trump uu soo saaray oo waxa uu yiri ku salaysan oo keliya jaahilnimo iyo wax qaldan oo dadka laga haysto. Waa uu sii hadlay, waxa uu yiri dalkan Britain ayaa laygu soo dhaweeyey anigoo ka imid Soomaaliya oo 8 jir ahaa, waxaana la isiiyey fursad aan ku guuleysto nolosha oo riyooyinkayga aan ku gaaro. Waxaana aan ku faraxsanahay waddankayga inaan matalo oon bilada u soo hooyo dadka Britishka ah, isla markaana aan helo sharafta ugu sarreysa oo ah seer inaan ka gaaro. Waxa uu yiri arrintaydu waxay tusaale u noqon kartaa waxa dhici kara haddii qofka lagu dabaqo siyaasada jacayl iyo isfaham ku dhisan ee aan ahayn nacayb iyo takoorid. Aad buu mahadsan yahay. Bishan Janaayo ee sanadkan, boqoradda dalkan Ingiriisku waxa ay isiisay billad, isla markaana isla 27-kii bishan madaxweyne Donald Trump waxa uu muuqdaa inuu iga dhigay qof qalaad oo uu meesha iga saaray. Waxa uu yiri anigu waxaan ahay muwaadin British ah oo ku noolaa Maraykanka muddo 6 sannadood ee ugu dambeysay ah, halkaasna si adag uga shaqaynayay, bulshada wax ku kordhinayay, canshuurta bixinayay, 4 caruur ahna ku korinayay Maraykanka oo haatan ay u haystaan inuu dalkooda yahay. Laakiin iminka aniga iyo dad badan oo kaloo ila mida waxaa naloo sheegayaa in aan Maraykanka nala ka soo dhoweynayn. Aad ayay ii dhibaysaa, ayuu yiri Mow Farah, inaan u sheego caruurtayda in ay dhici karto in aabahood aanu Maraykanka ku soo noqon. Si loogu sharxo siyaasadaha madaxweyne Trump uu soo saaray oo waxa uu yiri ku salaysan oo keliya jaahilnimo iyo wax qaldan oo dadka laga haysto. Waa uu sii hadlay, waxa uu yiri dalkan Britain ayaa laygu soo dhaweeyey anigoo ka imid Soomaaliya oo 8 jir ahaa, waxaana la isiiyey fursad aan ku guuleysto nolosha oo riyooyinkayga aan ku gaaro. Waxaana aan ku faraxsanahay waddankayga inaan matalo oon bilada u soo hooyo dadka Britishka ah, isla markaana aan helo sharafta ugu sarreysa oo ah seer inaan ka gaaro. Waxa uu yiri arrintaydu waxay tusaale u noqon kartaa waxa dhici kara haddii qofka lagu dabaqo siyaasada jacayl iyo isfaham ku dhisan ee aan ahayn nacayb iyo takoorid. Aad buu mahadsan yahay. Bishan Janaayo ee sanadkan, boqoradda dalkan Ingiriisku waxa ay isiisay billad, isla markaana isla 27-kii bishan madaxweyne Donald Trump waxa uu muuqdaa inuu iga dhigay qof qalaad oo uu meesha iga saaray. Waxa uu yiri anigu waxaan ahay muwaadin British ah oo ku noolaa Maraykanka
muddo lixdii sanadood ee ugu dambeysay ah halkaasna si adag uga shaqaynayay bulshada wax ku kordhinayay canshuurta bixinayay afar caruur ahna ku korinayay maraykanka oo haatan ay u haystaan inuu dalkooda yahay laakiin iminka aniga iyo dad badan oo kale ila mid ah waxaa naloo sheegayaa in aan maraykanka nala ka soo dhoweyneyn aad ayay ii dhibaysaa ayuu yiri muu faarax inaan u sheego caruurtayda in ay dhici karto in aabahood aanu maraykanka ku soo noqon si loogu sharxo siyaasadaha madaxweyne Trump uu soo saaray oo waxa uu yiri ku salaysan oo keliya jaahilnimo iyo wax qaldan oo dadka laga haysto waa uu sii hadlay waxa uu yiri dalkan Britain ayaa laygu soo dhaweeyey anigoo ka imid Soomaaliya oo 8 jir ahaa waxaana la isiiyey fursad aan ku guuleysto nolosha oo riyooyinkayga aan ku gaaro waxaana aan ku faraxsanahay waddankayga inaan matalo oon bilada u soo hooyo dadka Britishka ah oo islamarkaana aan helo sharafta ugu sarreysa oo ah seer inaan ka gaaro waxa uu yiri arrintaydu waxay tusaale u noqon kartaa waxa dhici kara haddii qofka lagu dabaqo siyaasado jacayl iyo isfaham ku dhisan ee aan ahayn nacayb iyo takoorid aad buu maasan yahay bishan Janaayo ee sanadkan boqoradda dalkan Ingiriisku waxa ay isiisay billad islamarkaana isla 7 iyo 20 bishan madaxweyne Donald